markan shirkadu waxay maraysaa Belarus waxa haysta laba darmi dooro NATO waxay amraysaa in weerar lagu qaado Belarus heer galbeedku ay taageersan yihiin laakiin Ruushku wuxuu ku hanjabayaa hadii Belarus gacan loo qaado inuu adeegsan doono barnaamijkiisa nuclearka taas oo ay wadamo badan oo heer galbeedka ay halis ku geli karaan hadaba waxaanu eegaynaa suuragal ma tahay cadaadiska heer galbeedka ay ku hayaan Belarus in si toos ah ugu biirto Ruushka oo ay ka mid noqoto warbixinteena gaarka ayaanu ku eegi doonaa horaantii bishan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka dhawaajiyay in wadamada heer galbeedku ay uga mahadcelinayaan in ay rumaysan yihiin riyadooda 19 sano jirsatay ahaa in Ruushka uu ku daro dalka ay jaarka yihiin ee Belarus cadaadiska siyaasadeed iyo cunaqabateynta aan horey loo arag ee ka imaanaya wax loogu yeero heer galbeedka ee wadajirka ah ayaa nagu riixaya in aanu dardargelinno hababka isku dhafka ah Vladimir Putin ayaa yiri 1 bishii Julaayo madal uu ku taala heer galbeedka oo Belarusian uu ka qabgalay oo la yiraahdo Gorodna waxaana uu dhagax dhigay arintaasi iyadoo xuduudda midowga Yurub ay tahay in ay Belarus weeraraan sababtoo ah wadajir way sahlanaan doontaa in la yareeyo dhaawaca cunaqabateynta sharci darrada ah ee ay ku soo rogeen Ruushka iyo Belarus ee ay reer galbeedku ku doonayaan in ay ku cadaadiyaan, ayuu yiri madaxweyne Putin. Todobaad ka hor, dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko waxa uu ku booriyay hogaamiyeyaasha dalalkii hore ee midowga Soofiyeed inay ku dhawaadaan dowladda midowga ama inay la midoobaan Ruushka. Ruushka Belarus wax jawaaba kama aysan bixin madax banaanidooda ama in xitaa Belarus madax banaanideeda ay lunto wax jawaaba kama aysan bixin mana soo hadal qaadin laakiin waxay aaminay un in labada dowladood isku dhex milmi karaan oo ay si toos ah isugu biiri karaan maanta qurumaha ka dambeeya booska Soofiyeed ama midowga Soofiyeedeed waa inay si daacad ah u daneeyaan isku soo dhawaanshaha gobolka hadii dabcan ay rabaan inay ilaashadaan madax banaanidooda iyo sidoo kale horumarkooda ayuu yiri ama lagu qoray ciwaan muuqaal ah oo laga sii daayay barta TV-ga Ruushka uu leeyahay kuwa ka wareegaya ama ka warwareegaya waa inay fahmaan iyada oo aanu si degdeg ah loo midoobin iyo in isu soo dhawaanshaha xiriirka dowladeed ee xoogan iyo xiriirka aadanaha ee fudud ay Brito wax laga yaaba in ay sii jiri doonto oo ay faa'iido ugu jirto dhinacyada ayuu yiri Lukashenko oo xukumaya Belarus waa Belarus tan iyo 1994-kii dib u doorashadiisii oo ay dhaceen rabshado waaweyn laakiin waxa badbaadiyay Ruushka oo ciidamo u diray isaga oo mudaaharaadyo looga soo horjeeda ay ruxeen Belarus laakiin ugu dambeyn Ruushka ayaa badbaadiyay una suurageliyay mar kale uu sii joogo talada dabayaaqadii 1990-yadii ama 1990-yadii Lukashenko waxa uu aad u xiiseynayay in uu ku milmo qarankiisii hore ee Soofiyeed ee 9.2 milyan oo uu la galay Ruushka waxaana uu seexay heshiis lagu abuurayo dowlad wadaag iyo midowga labada dowladood ee leh dastuur hal ah iyo hal baarlamaan oo guud maareeyo hore ee beeraleyda oo lagu naaneyso badka ama aabaha ayaa rajaynayay in uu ku guuleysto madaxweynihii aadka u caabin jiray Ruushka ee Boris Yeltsin oo xaaladdiisa maskaxeed iyo jireedba ay si degdeg ah ugu sii xumaanaysay waqtiba waqti ka dambeeya Yeltsin si kastoo ay ahaataba waxa uu Putin u ahaa madaxa sirdoonka ee totalka loo yaqaano ee isagu u bedelay 1999-kii Lukashenko waxa uu ku dhuftay bareega isku darka ah isaga oo si toos ah u taageeray waddankan la yiraahdo Ruushka aragtida Putinna uu qaatay laakiin waxa uu sii kordhiyay ama uu dib u sii labajibaaray Kremlinka isaga oo helaya deymo balaayiin rubil ah qiimo dhimis gaaska dabiiciga ah dooqyada ganacsiga faa'iidooyinka sugalootiga iyo shaqaalaha ee Belarusianka ee Ruushka ay ka helayaan iyagoo ku dhex nool wadamada ama magaalooyinka waaweyn ee Ruushku leeyahay taageerada Ruushka ayaa ka caawin doonta Lukashenko iyo Belarusba in muddo loogu magacdaro kaligii taliyaha ugu weynaa ama ugu dambeeya Yurub inuu madaxiisa ka sarreeyo biyaha siyaasadda ama dhaqaale ahaan gaar ahaan markii reer galbeedku cunaqabateyn ku soo rogeen Minskiga ama Belarus ay ku xoojiyeen cadaadiska ka dhanka mucaaradka iyo sidoo kale dhaleeceynta hay'adeenta loo jeediyay Lukashenko sidoo kale waxa uu sii waday in uu raadiyo meel bannaan taas oo Ruushku isagu ku daba fiilsan yahay waxa uu damcay in dhaqaalihiisa uu ka saaro faa'iidada uu ka helayo beer wadareedka oo ay dowladdu maamusho warshadda kimikada iyo warshadaha saliidda sifeeya oo aad u weyn oo ay isticmaalaysay si raqiis Ruushka diidmada sawirka ee sarkaal sare oo shuuci ah oo ka tirsan
waddankan ayaa xoogga saaray waxana uu abuuray in Belarus ay ku biirto Ruushka inay tahay adag tahay halkaas oo 19,000 oo injineer ah ay u diyaarsan yihiin inay diyaariyaan software cajiib ah bilowga qarnigan taas oo ka dhigan in Belarus iyo Ruushku ay si kala fogaan karaan ama ay isku dhawaan karaan laakiin waxa ay tiida ayaa hoos u dhigtay kadib markii ay bilaabeen 2022kii 400,000 oo Belarusiyaan ah inay isaga baxaan ama isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn si ay u dhigaan barnaabaxyo waaweyn oo ay dib u doorashadii lixaad ee Lukashenko ay uga soo horjeestaan laakiin arrintaas oo dhan waxaa ganafka ku dhuftay Vladimir Putin oo ciidamada ugu badnaa u diray Belarus kuwaas oo badbaadiyay in xilka uu ka dago ama kursiga uu ka dago Alexander Lukashenko waxay isku dhaceen booliska oo ay sameeyeen shaqo joojin laakiin hay'adaha fulinta sharciga ee Lukashenko waxay gaga jawaabeen rabshado jirdil xarig iyo sidoo kale xukuno iyo xabsiyo aan sharci ahayn 19,000 ayaa ka tagay Belarus oo ka qaxay oo isaga cararay iyagoo waa ka sheeganaya Kirilitsa Lukashenko oo ay ku jiraan khubaro badan oo IT ah oo ay boolaan oo diris la ah sidoo kale Lithuania oo diris la ah waddankan iyo Ukraine ba ay u kala baxsadeen Poland, Lithuania iyo Ukraine saddexda waddanba waxay diris la yihiin labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale waddankan Belarus liiraahdo iyaga oo hadda kul hore ka tirsanaa waddamada midowga Soofiyadeed laakiin ugu dambeyn noqday dalal madax bannaan Lithuania iyo Poland waxay si toos ah ula safan yihiin reer galbeedka oo waxay ka tirsan yihiin midowga Yurub halka Ukraine si toos ah dagaaladu ay ula jirtaan ama ay ugula jirto Ruushka Lukashenko ayaa u muuqda mid geeska gees ah oo Moscow waxa ay si ahaan jirtay taageerayaashiisa kaliya halka Kremlinka ay ku sii riixday in uu soo gabagabeeyo isku darka la xiriira labada dowladood taas oo marnaba uusan diidi karin Lukashenko hadii uu diidana awood ahaan dib loo ridi karo awooddiisa saraakiisha Ruushka waxay si fiican u xasuustaan sida qiimeynta ogolaanshaha Putin ay u sii kordhiyay dagaalka taas oo la xiriirta xaaladan waxana ay warbixinadu sheegayaan in ay muhiimad ay siinayso arinta la xiriirta warbixinada caadiga ah maadaama Lukashenko ay hadda ama uu qorsheynayo in uu sidoo kale kaalin weyn ka qaato in Ruushku uu awood helo waxa sababta keenta ayaa la leeyahay waa in ay Lukashenko uu doonayo in uu ka yaraado macquulnimada la xiriirta in Ruushku mar kale ay cunaqabateen si sarnaato ama ay qayb weyn ka noqoto dadaalada arrimaha la xiriira in Lukashenko uu qaato go'aan ka dhana reer galbeedka hadda NATO waxay amraysaa in la weeraro Belarus laakiin waxaa hortaagan in qayb weyn ay ka noqoto waa Ruushka waxa uu leeyahay hadii Belarus la taabto waa aniga oo la taabtay duniduna waxay ka cabsaneysaa in Vladimir Putin hoggaamiyaha mayalka adag uu mar niyeesto barnaamijkiisa hubka ee nuclearka taas oo durbaba dhalin karta in dunidu ay ka dhacdo musiibo weyn tan iyo qarnigii hore taas oo durbaba noqon karta in dagaalkii labaad kadib dunidu ay wajahdo caqabad la xiriirta barnaamijka nuclearka saraakiisha Ruushka waxay si fiican u xasuustaan sida qiimeynta ogolaanshaha Putin ay kor uga kacday 88% kadib markii Moscow ay hore u heshay la wareegista Crimea 2014kii halkaas oo ay 8 sano maamulayeen dadka indhindheeya qaarkood isku darku labada dal waa heshiis dhammaaday bay leeyihiin waxay u arkaan in ay qayb ka tahay qorshaha Moscow ee ah inay ku dhawaaqaan dib u soo nooleynta nuqulkii la gooyay ee midowga Soofiyadeed bishii December arrintan waxaa lagu xalliyay iftiinkii sanad guuradii USSR ee December 2022 iyo qorshayaasha Putin ee ah in la abuuro boqortooyo saddexaad taas oo waa ku guuleysan doonto Ruushka iyo sidoo kale USSR iyo sidoo kale Belarus in ay ku wada jiraan falanqeyaasha fadhigoodu yahay Kiev ayaa sidaasi waxay leeyihiin warbixinadooda soo baxaya waxaa hadda dhacaya waa tallaabo teknoloji ah si ra'yiga dadweynaha loogu diyaariyo falkan ayuu u sheegay Aljazeera mid ka mid ah falanqeyaasha caalamiga ah laakiin falanqeyaasha kale ayaa sheegaya in Lukashenko uu wali isku dayayo inuu dib u riixo Lukashenko ayaa si xun u go'ay ama u gooyayba laakiin waxay u muuqataa in ay iska caabinayso xalka kama dambeysta ah Belarus waxay u muuqataa falanqeyaashu ay leeyihiin in fikraddan ay dib u soo nooleyn karaan laakiin Belarus ayaa badbaado ugu jirta inkastoo hadallada Putin ee ku saabsan isku dhafka ay yihiin fursad ay ku kordhinayaan qiimeyntiisa ogolaanshaha Ruushka ee eryada Lukashenko
ee ku saabsan gobolka midowga ah ma aha wax aanu cusbeyn caalamka ayaana indhaha ku haya. Reer galbeedku waxay goobjoog u yihiin qaabka Belarus ay wajihi doonaan iyaga oo baadigoobaya albaab ay kasoo galaan bala leeyahay. Erayada Lukashenko waxa ay u leeyihiin qeyladhaan iyo aragti la xiriirta arrimahaas iyagoo durbaba doonaya in ay meesha ka saaraan. Gudaha saaxiibyal halkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijyadeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.